Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Kusur Rwada, Shabakat SolaGroups.com. Ye shirkada wain CISUK IT Services. Inshallah, wahidin balanqadayna as-samaynta no' walba o shabakada ganaxia as-sida hawalad website iyo app akushaqiyya no' walba o telefonada gaanta lawqata'a a travel website a supermarket POS ama software ka lagu isticmaalo supermarket ka ee ganacsiga waxyaabaha aadka u farabadan lagu kala iibsado ee leeyahay POS oo ka timid point of sale online business nooc u ahaa badu yahay cargo website app loo isticmaalayo telefoonada gacanta IT hardware sida serverada a PC laptopyada a network a nooc u ahaa telephony iyo wax walba oo la xiriira dhanka iyo IT hardware marka waxa ka shaqeynaya shirkadda SolaGroups oo taqaanan iyo shirkadda CISUK iyo CIS India waxaan idin balan qaadayna in aan idin sameyn karo nooc walba travel and hospitality retail e-commerce industry manufacturer automobile transportation music gaming iyo nooc ila doono oo app ah oo kan gacanta lagu qaato asaa ku aragtaan 12 sano khibrad ayaan leenahay xafiisyo waxaan ku leenahay wadamo kala duwan shan wadano kala duwan ayaan xafiisyo ku leenahay 600 iyo in ka badan expert teams ayaa ka shaqeysa 10 sano ka badan work experience a shan sano plus mobile experience shan sano plus marketing iyo 2000 iyo 100 plus worldwide client inaan ku leenahay ama a customers kala duwan aan leenahay oo aanu sameeyay shabakooyin aad u farabadan iyo apps aad u farabadan marka tusaale ahaan hadii aan ka bilaabo waxyaalaha aan qabanay waxa ka mid ah waxaan dhisnay shabakada noocaan ah tusaale ahaan hadii aad aragtid cpines.com oo ah qaabka dalxiiska loo isticmaalo oo ah runtii shabakad aad u qurux badan oo qaabka loo sameeyay inaga ayaa gacantaana ku sameeyay kan oo wax walba markan waxaan u sameyn karnaa hoteelada dalxiisada kala duwan ee Soomaaliya iyo wadamada bariga Afrika iyo meelaha kale ee Soomaalida ku nool yihiin waa shabakado sida lagu sameeyay ee aad u fudud isla markaana tayadeeda aad ay wanaagsan tahay waad aragtaa wax walba sidii la doono sawirka doontid wax walba ayaa halkan la gelinayaa waxa kale oo aan sameeyay shabakay noocyadana oo dhanka travel ah tusaale ahaan cheap travel to go wuxuu si automatic u xiran yahay shirkadaha waaweyn ee adduunka ee tikidada iibiya halkan waxaad ka eegaysaa where do you want to go halka aad eegaysaa check in check out iyo internationality wax walba uu kuu soo saaray waad aragtaa flight and hotel cars cruises marka waxaa hubaala in shirkado aad u fara badan oo Soomaali ah iminka ay doonayaan inay dhisaan dhanka iyo dalxiiska flights hotels cars cruises wax walba halkan aad ka helaysaa iyadoo loo sameeyay si tayadeeda ay aad u wanaagsan tahay saa ku aragtaan waxa kale oo aan sameeyay shabakadahan aan iminka intusayo dhamaan inaga ayaa gacanteena ku sameeyay tusaale ahaan kan shirkad Irish ah ayaa loo sameeyay justbook.ie wuxuu u shaqeeyaa aqaab aad ku raadinaysid guriyo hotelo iyo nooc walba oo dalxiis ah wadanka Ireland marka sidoo u fudud qaabku u shaqeynayo isla markaana lagu isticmaali karo app halkan ayaa sidan loo soo galiyay waxaan kaloo aan sameeyay shirkad Australian u sameeyay a courier ama dhanka iyo boostada wuxuu u egyahay qaabkiisa ama formatkiisa sida DHL ka ama FedEx uu egyahay waxaad aragtaa log in register ship domestic international marka hadii ay jiraan shirkado Soomaali ah ama wadamada bariga Afrika ka dhisan qaabkan ayaan ugu dhisi karnaa waad u jeedaan track easy send services domestic international iyo dhamaan macluumaadka marka kan inaga ayaa sameeyay waxaan loo sameeyay shirkad Australian asa ku aragtaan .com.australia kan qaabkan ama qaabka duwan sidaad u rabtid branch meesha ku taalo dhamaan wadanka meel bayaan ka gelin karnaa kan aan u sameyn karnaa waxa kale oo shirkadaan u sameeyay shabakad noocaan ah pay my bills ama bixi lacagaha laga doonayo markan saa ku aragtin hadii aan yiraahdo halkan here to register hadii aan yiraahdo accept ayaa leedahay yes I agree registration waxa ay sameeyaan individual ma qof ayaa tahay shakhsi ah ama shirkad ayaa tahay no registration fee marka shirkadaha xawaaladaha iyo nooc walba oo ganacsi waa loo sameyn karaa dukan bani yahay kan ayuu furayaa wixii muhiimad ah ee registration ah bangigaaga wax walba aad gelinaysa marka Soomaaliya iyo meel walba oo bariga Afrika loo isticmaali karo individual yahay aqaabkan uu shaqeynayaa marka shabakada aad u fara badan oo dhanka e-commerce ah ayaan sameeyay oo aan u sameeyay dad client ama customers isku kala nool adduunka hadii aan ayo kan waa social media waxa la yiraahdaa amid hole yaa la kana inaga ayaa sameeyay waxaan u sameeyay qaabka social media ah
dadka inta isdiiwaan galiyaan ayaa waxay helayaan matching amal sida guurko kale sida maaragtay isbarashada dadka noocyadaas kala duwan ee aan sameeyay waxa soo codsaday shirkad ka dhisan wadanka Ingiriiska waxa kale halka noo yaala oo aan sameeyay waqti hore aan sameeyay waa shirkadan leedahay Slut idan waxay sameysaa platform waxay sameysaa API waxay sameysaa annoo dhanka social media YouTube kale ay sameysaa idan waxa loo sameeyay shirkad waxa loo sameeyay oo ku taala wadanka Talyaaniga laakiin waxay ku shaqeysaa luqad kala duwan ay ku shaqeysaa live social product services video a company site registration wax walba halkan ay ku yeelan marka waa Slut video cloud waxa upload laga dhigi kara a video nooc walba ayaa lagu keydin kara oo la isticmaali kara waxa kale oo aan sameeyay dukaan aad u weyn oo ku yaala wadanka Mareykanka ayaan waxaan u sameeyay McLaughlin's wuxuu sameeyaa nooc walba oo alaabaha guriyaha model shop oo sidana marka formatkan iyo nooc walba aad doontid sidana qiimo aad u jaban ayaa lagu sameeyay wad u jeeda garden and storage car zone bikes wax walba halkan ayaa yaalan marka hadii aad doontid qaabkan oo sidan sawir loo galiyo sa ku aragtan sawir soo baxay isla markii waxa wixii la doon laga iibsan karo qaabkan ayaa lagu sameeynaa macluumaadka adiga ayaa diyaarinaya waxaan laga dhigayaa e-commerce waqti dheer ayuu qaataa shabakada markay sidan tahay oo e-commerce u yahay waqti dheer ayuu qaataa marka shirkadan waxay ka shaqeysaa wadanka Mareykanka waxay ka shaqeysaa Yurub ayay ka shaqeysaa meel walbana waa laga iibsan karaa si automatic ah ayaa hadii aad kaartaan ilaahdo iminka waxaan u iibsan karaa sa ku aragtan direct ayaan u iibsan karaa marka kanna inaga ayaa sameeyay wuxuuna qaatay ilaa iyo 6 bilood in gabi ahaan lagu sameeyo qaatay waxa kale ku jira halkan hadaan si eego apps-ka waxa loo sameeyaa Android iyo waxa loo sameeyaa operating system X oo ah kan hadana imkan aragno kan waa aragtay round menu qaabkan uu soo baxaya waxa loo sameeyay shirkad Carabi ah oo ka dhisan wadanka Imaaraadka Carabta isku tagay wuxuuna compatible leeyahay sa ku aragtan iPhone iPad iPod touch iyo leeyahay qaabkan uu u shaqeeyo si automatic kan nooc walba oo app ah adoo Soomaaliya ka isticmaali kara adoo ka isticmaali kara meel walba oo adduunka aad joogtid wuxuu ahaa laba waxa kale oo aan sameeyay kuwa taxi ayaan sameeyay tagaasida kuwa loo sameeyo oo iminka ku soo badanaya Soomaaliya marka nooci aad doontid qaabkaas ayaa loo sameeyaa waxa kale oo aan sameeyay kan anaa ku sii dhex jira a visa a port on app appkan wuxuu loo sameeyay ego visa port app waa app wadamada Carabta loo sameeyay wuxuu ka caawinayaa visa e-government a travel service extended schedule marka dawladaha sida dawladda Soomaaliya kale iyo dawladaha kale ee bariga Afrika waxa loo sameyn karaa app noocaan ah oo dhanka visoyinka iyo wax walba laga qaadan karo service ka e-government la yiraahdo loo sameeyo oo maaragtay shirkad waxa isla isticmaal shirkad Imaaraad ah shirkad Qatar ah iyo shirkad Lebanon ayaa isla isticmaasha nooc walba oo a travel service lagu sameeyo waxa kale oo yaala halkan hadii dhankan aan ku laabto waxaanu arkayna kana uu yahay mid aad muhiim u ah kaxsan wuxuu sameeyaa in a car ayaa lagu sameeynaa karkaas oo ah master card prepaid ayaa lagu sameeynaa hadii aad dalxiis aad u aadid su'aalaha aan hadii aad Kenya ama Ethiopia qof ayaad u hadii kartaa waxaan doonayaa lacag inaad igu soo shubtid registration ayuu sameeynaa lacagta si automatic ugu soo shubaya marka isla markii conversion ayuu sameeynaa adigoo meeshii joogay waxaad sameynaysaa isla markii hore aad ka isticmaalaysaa kana shirkad Ingiriis ayaa loo sameeyo runtii a business ad ama ganacsi aad u fiican sameynaysaa hore idinku sheegay xawaaladaha waxa la sameyn karaa mid secure ah online ah offline ah app ah oo si automatic ah wixii la doono lagu isticmaali karo marka limit intaan soo qaadnay waxyaabo aad u fara badan ayaa ku jira oo kala duwan oo loo isticmaali karo marka aqaabka loola soo xiriiro hadii aad doonaysid service ka qaabka loo sameeyo wuxuu yahay in xilliga la sameeyo kadibna waxa lagu sameynayaa a service ah in sanad ilaa 2 sano contract hadii aad la gashid in lacagta in yar in yar loo dhiibo hal mar la bixin maayo lacagta intuu socdo processka ama dhisidda website ka ama app ka ama nooc u ahaadaba database xilligaas ayaa la sameynayaa marka markii uu dhamaado lacagta ugu dambeysa aad bixinaysaa waa lagu soo wareejinayaa maintenance ayaa lagu sameynayaa marka waxaad la soo xiriireysaa emailka iyo shabakada iminka aad ku aragtay iyo telefoonka hadii aad u baahan tahay anigoo Cabdinaasir ah ayaa si toos ah waxaan ka caawinayaa in ganacsigaaga IT-ga ah ee iminka adduunka ka socda inuu number 1 u ka noqdo isla markaana loo isticmaalo marka shabakadaha waxaan soo saarnaa dhanka Google-ka dusha ayaan soo saarnaa oo aan isticmaalnaa softwares iyo maaratay qaab code loo qoro kala duwan
waxaanu isticmaalnaa nooc walba oo code ah marka hadii wax IT ah ay aad u baahan tahay inaad ganacsi ku sameysid waxa la soo xiriireysa macluumaadka iminka shabakada shaashadeeda aad ku aragtaan oo aan ka caawin doono insha Allah marka mar walba business kina noocana Soomaaliya ama dibadda meelba adduunka aad ka joogtaan waxa la soo xiriireysan solagroups.com oo taqaanaan iyo shirkadda weyn ee anigaan u shaqeeyay Cabdiraxmaan ahaan ee CISUK iyo CIS India oo saa ku aragtaan intaas oo kun oo qofood oo customers leh wax walbana aad ka heli kartaan waxa idin rajaynayaa insha Allah inaan la soo xiriir doontaan isla markaana ganacsi fiican aan sameyn doono